إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. كلمة أساسا لعدون تدائرت أي وحي كد الوريق دونتا إنا نؤبرنا درين إن نقول ترترسين يا إنا نأخذ من الدين كنا درين كاس ودرين أهمية دي سالة والله غفر لي يقف كاستاء مؤمن إلهي سبحانه وتعالى دين كيسي إنا أخذ من الرب درين كاسو ودران أهمية دي سالة الله غفر لي يقف كاستاء مسلم أم مؤمنين تكمدا للرب إنا دين كيسي أخذ من هذا بإذن الله سبحانه وتعالى وحان ربنا إن المانت أن نعبرنا أما أن نؤغان قفك استاء مؤمنه إنت أولئك يهي حماس كيس دينك هير إنت أولئك بدينك كان أدام قنيسا هير إنت أولئك بغارسيسين هاد درانك أدوها يسيد إن هاد إسلامك أخذ ما يسيد مسلمين تان أدو خذ ما يسيد هار انتال لك بغارسيسين يهي موهبدا إلهي سبحانه وتعالى أو كسيي إلا المجرة قفا موهبا لهي المجرة هار انتال لك بعد الديار تهي أدوها لن تهي إن الموهبدا إلهي سبحانه وتعالى كسيي أد أجوه اللي سيدينك إلهي جل وعلا قف كسو إنك النجم يديه وح إلهي سبحانه وتعالى سجارة وسيء أود أنا نكون جرين ككلاء ولا لكي جرب كفدية وإلهي وسيء موهبة ضد ككلاء أنا لو ذاقن قف با إلهي فهمدي وفري قف با إلهي قلنك وفري مد با إلهي حوج وفري مد با إلهي مسكح كشقيسين توفري مد با إلهي اللقاضها أفري قف بالبابا إلهي سبحانه وتعالى مال إلا مدقين لكن وحا لو يسمي الموهبة أود با لقلي أود دا إيضاء سنان دينك إلهي وقفا إذين كرنا ما إن نولا شينا إن نقطة قف إنو إنتو عنو وعبو ووحكا الضنبايا أنا لهين ميارو نقاننا ما سمي سويلت بين نقصار الدين كان الله جل وعلا موضوعنا مرك أنت أكدو لريق الدونة وأنت بإذن الله سبحانه وتعالى عليها مالك بن دينار إن صدور المؤمنين ضدك مؤمنين تأه تغلي بالبر وحي لكرتا درين باصوك قال أرنكو مركو تاغين هاي إن دين كان إلهي لو قرقار هل كددك يقو فاجرين تأه تغلي بالفجور إلا قلب والباب وحا وحن بارسين يهبو سوب تاعا صوتفا إذو فاجرين ما كان موقتا هذا بددك مؤمنين تا نيو الباب علمي بمالكو ستا أقوان قارا وحا جرتا عيد كلا وداك تاي أنا يجرين وإلها هذه سيقوني يكوسي مسكح ذا ربي يكوسي يأودا أذيك السيدة قار كالغو قال ضيستي إلا هير انتال لأك بوغارسيسيها دران كاقا إن الإسلام كأدام قتيد أدهوشي سنة قدقشت وحربا إن آن إنتا كهر مريو ضدك آن إيو ومسلمين تأهين مركا إي ربان إنا يخد ميان دين كودا وحيابها إيسا ميان وحالة سوحكتا ديارات لمقع بحضي المستشفى الطائر وحدا كهرنا إني كغشي كي قيب كميدا
diyaaraddu waa diyaaradda ugu weyn ee nooca qaadka weyn ah ayaa waxaa la wargeliyay dadka muddo 2 isbuuc ka hor iyo in ka badanba in waddankaasi Hindiya Haydar Abad qaybtiisa koonfureed inay diyaaraddu ay soo degi doonto. Diyaaradda waxaa lagu magacaabaa Al-Mustashfa At-Ta'ir, diyaaraddii isbitaalka ahayd oo iyada duulaysay. Diyaaradda xiisaha loo qabo waxaa garoonka ku sugayay ra'iisul wasaarihii waqtigaa ee la magacbaxay Tashandara Babu ayaa meeshii diyaar u ahaa. Hindiya marka laga hadlayo iyada keligeed qaarad ah oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalq u abuura meesha ugu badan ay degan yihiin, cadadka ugu badan baa garoonka yimid. Ra'iisul wasaaraha waddanka xiise uu qaba darteed buu dadkii ka soo hormaray. Kadib diyaaradda markay soo cagadhigatay waa isaga u gudbay ajnaxadeeda kala duwan, wingsi kala duwan diyaaraddu ay leedahay, isagoo indhaha la raacay. Diyaaradda iyada waxaa maal geliyey Bart Robertson, waa nin hadda ka hor 1987 candidate u ahaa inuu madaxweyne uu ka noqdo America, 1982-na idaaradii Ronald Reagan ninkii la shaqeeyey buu ahaa. Diyaaraddan iyada waxaa fan geliyey qolo lagu magacaabo Jamciyad Albaraka, waa qayb raacsiisan idaacad ay dadka masiixiyiintu ay leeyihiin evangelization-ka, dadka la rabo in diinta masiixiga laga dhaadhiciyo ayaa u qaabilsan. Diyaaradda iyada markay cagaha saa u soo dhigatay oo khalqi lama xisaabaana oo ciidda ka badan ee garoonka ku soo yaaceen ayaa dadkii waxaa la yidhi, diyaaradda waxay u soo degtay baa la yidhi, in lacag la'aan maanta laydinku daweeyo. Waxaa la sheegaa 25 milyan oo lacagta US dollar in lagu qarash gareeyo mashruuca isagaa dadka hal la daweeyo ah. Waxaa meesha lagu daweeyo ay sheegeen 43,000 ee qof baa meesha lagu daweeyo. Dadka camaliyaadka lagu sameeyo, operationada lagu sameeyo waxay gaarsiinayaan 19,000. Ujeeddada markaa diyaaradda soo degtay iyada la magac baxday Al-Mustashfa At-Ta'ir baa waxaa ahayd in keliya waxaa la rabaa indhaha lagu fiiqayaa, keliyaha laga jeegareynayaa, cudurka qabtid waa laga daweynayaa, laakiin hal shardiin baa ku xiran bas. 10 daqiiqo briefing waxaa lagu siinayaa, diinta masiixiga lagaga sheekeynayaa, kutub yarna waa lagu siinayaa, kadibna nin la tashkiiliyey baa tahay, dhaqaaqna waa lagu leeyahay dadka wargaari gaarsii. Haweeney iyadu dadkii meesha isugu yimid ka mid ahay ee la magac baxday Saciida Beeh ba markiiba furka ku tuuratay oo tiri, ma haddaad noogu timaadeen inaan annaga diinkeena aad badashaan, waxba idinka dhegaysan mayno. Kadibna arrinku wuxuu galay buuq, waa taqaan saxaafaddu gadaal bay ka timaadaa marka warka ay tacliiqinayso, waa askari Hindiya markuu dagaalka dhammaada uun yimaada gadaal baa tacliiq laga sameeyey. Kadib bay bahashu faraha ka baxday. Waxaan rabaa inaan muujiyo dadkanan muslimiinta ahayn waxay aaminsan yihiin fakar ah, warfakarka kan adiga kaa dhaadhacsan ee diinkan aad aaminsan tahay khidmu kaaga baahan, shaqu kaaga baahan. Saa darteed nin dhan ee gaara heer inuu presidency isku soo sharaxo ayaa wax alla wixii lacag uu ururinayo 25 milyan meesha soo geliyay. 43,000 baa bilaash lagu daweynaya, 19,000 baa sarjar lagu sameynaya lacag la'aan. Diyaaraddu 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc ilaa 3 bay waxay iska taagantahay garoonkii. Inta wax kale uma taagna, waxay rabtaa dadka kan in laga gaarsiiyo 10 daqiiqo ah oo lagu sharxay diinka masiixiga. Dadka haddaba ogaada khitadaha ay la yimaadeen oo ah inay diinkooda u khuruujaan oo ay dadka u tashkiiliyaan, walow 10 daqiiqo wax badan bay ku guuleysteen. Inay ku guuleysteen waxaa muujinaya isla subcontinentiga marka aad u baxdeen xagga ee Bangladesh, taariikhdu waxay muujinaysaa markuu sanadku ahaa 1972, cadadka dadka masiixiyiinta ee deganaa 2 milyan baa lagu sheegay. 19 sano markay ka soo wareegtana
shan milyan bay noqdaan dadka masiixiyiinta meesha. Ma u malaynaysa shan milyan oo dada evangelized ah, iyaga diin laga dhaadhiciyey, inta diinkooda laga soo saaray, diin kale la geliyey, juhdigaasi inuu ku yimid, miyaad u malaynaysaan? Yacni bimacnaa iska ciyaar, masiixi baanahay, khalaas, miyuu ku yimid? Taa marka innaga haddaan muslimiin nahay, halkaa darsi waa inoogaga baxay. Marka darsiga inoo baxay baa wuxuu ahaa maalik ibnu diinaar hadalkiisoo ahaa, qofka mu'minka ahi ama dadka mu'miniinta quluubtooda khayrkay la kartaa, halka dadka fujarada ah quluubtooda sharto ay la karto. Haddaba su'aasha imanaysaa waxay tahay, anii adiga muslim baa nahay, islaamka maxaan u qabannow? Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani lkariim wuxuu isku sifeeyey sifa ah, ina allaha huwa alqawiyu alcaziiz, ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ah allaha awoodda leh, qawiga ah, rabbulcaalamiin. Saasuu isku sifeeyey. Quwadda ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sheegayo waxay darsi u tahay dadka mu'miniinta le, waaciduu lahum mastataactum min quwa, qofka muuminka inuu diyaargaroobo. Quwaddu waxay noqon kartaa middi iyadoo cilmiga ahayd, quwaddu waxay noqon kartaa tii iyadoo dhaqaalaha ahayd, quwaddu waxay noqon kartaa markii almasaafi siyaasi la maray inaan adiga lagaga badinin hawshii, inaad taqaariib bay noqon kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaaranka buu ina siiyey. Kadibna waxaa lonagaga waramay fi lqur'aani lkariimi ambiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee diinka ilaahay say u khidmeeyeen, bal nabilaha Sulaymaan aan milicsanno. Rabbulcaalamiina qur'aanka waxa uu ku leeyahay, walisulaymaana ariixa guduwuha shahr wa rawaaxuha shahr wa asalnaa lahu cayna alqitr wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih wa man yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi assaciir yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariib wa tamaafiil wa jifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat icmaluu aala daawuuda shukran wa qaliilu min cibaadi ashakuur. Aayadkan rabbulcaalamiin haddana wuxuu ku leeyay fi lqur'aani lkariim, watafaqada aلطayra faqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. qur'aanku wuxuu soo wadaba waa tanuu leeyahay, idhab bikitaabi haada faalqih ilayhim thuma tawalla canhum fandur maada yarjicuun. intaa waxaa ka sii horreeyey, wxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waalطayri fahum yuuzacuun xataa ida atow calaa waadi اnaml qaalat namlatu ya ayuha اnamlu udkhuluu masaakinakum laa axtimannakum sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun. labadaa siyaaq markaan isku qabanno, ilaahay wuxuu nagaga waramay Sulaymaan. Sulaymaan waxaa la siiyey awood ah inuu jinka uu ku shaqaysan karo, waxaa la siiyey awood ah wax kasta ee duula ee haadda ah inuu ku shaqaysan karo. haddaba nabiyullaahi Sulaymaan awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo boqortinimada ilaahay uu siiyey oo ay ka mid tahay jinkii, oo ay ka mid tahay allah mustacaan ee hudhudkii uu ka mid yahay, shimbirihii ay ka mid yihiin, dabayshan iyada sida gaariga diyaaradda u qaadaysa. qur'aanka marka wuxuu leeyay rukhaan xayfu asaab, waa diyaarad oo kale wey, dabayshu way xambaaraysaa. wuxuu rabaa waddanka inuu aado way geynaysaa, waddankaa buu aadaya way geynaysaa, xaggaasuu u socdaa way geynaysaa, sida gaariga u kaxaysana diyaaraddii oo kale. nabiyullaahi Sulaymaan awooddan ilaahay subxaanahu wa tacaala si halguu ku bixiyey? awoodda ma waxaa lagu bixiyey bini aadamka ilaahay lagula dagaalama? awoodda ma wuxuu ku bixiyey inuu uunka ilaahay ku burburiya? awoodda ma wuxuu ku bixiyey in sifilaysashannada dhulka la mariya? maya. awooddaa iyada ah ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. nabiyullaahi Sulaymaan arag, jinkii wuxuu yidhi, hawshaad qabanaysaan ma taqaanan? ha, waxaad ii dhistaan maxaariib, meelo lagu tukado, dheriyo fara badan ee raashinna lagu kariyo, dadka lagu maaragtay raashin lagu siiyo. wuxuu adeegsanayaa maxay? cibaadada ilaahay jalla wacalaa. shimbirkii hudhudka ahaana wuxuu adeegsaday? kow, waa kii warbixinada soo ururiyey intuu baxay haaday, kadibna soo warceliyo, yidhi waxaan soo arkay haweenay, wuxuu ka hadlayaa Balqiisa iyada iyo qoomkeeda, ilaahay aanay caabudaynin. waa tii keentay nabiyullaahi Sulaymaan inuu markaba uu qaato go'aan ah inuu tallaabo milatari uu ka qaado haweenayda iyada. waa tan uu haddana fariin kale uu siiyey uu hududkii adeegsanay uu leeyahay, idhab bikitaabi haada, dhambaalka kan qaad oo la tag, dhoqo noqo dhambaal sida noqo, waxaad u gudbisaa haweenayda iyada boqoradda ah, waxaadna wargelisaa ardadan ilaahay cidaan allah subxaanahu wa tacaala ahayn inaan lagu caabudayni. arag awoodda ilaahay siiyey, muxuu adeegsanayaa? dacwatullaahi jalla wacalaa.
maxaariibtii baa lagu dhisay, dacwadii baa dadka loogu baaqay. Awoodda iyadaa buu wuxuu leeyahay, wallaahi haddii jawaab aad isiin weydaan muddo intaa la eg khabarkiinaan keenayaa buu leeyahay. Awoodda ilaahay qofka uu siiyey, dacwada ilaahay lagu khidmayaa. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaynaa nabiyulaahi Sulaymaan, ilaahay subxaana wa tacaala qisadiisa markuu noo sheegay, wuxuu noogu sheegay wax kale maaha inay innaga darsi inoo noqoto. Wa ilaa qisasta fi lqur'aan alkariimi, haddii layska soo sarjiyo ay noqoto daraamihii meelaha ku qoraa oo kale, ama filin hindiya ay noqoto, macna ma dhalayso. Haddaba allah subxaana wa tacaala meeshaasuu nagaga hadlay. Dhan kale haddana laynoo weeciyo, haddana allah subxaana wa tacaala wa asalnaa lahu cayna alqitr, haddana birta iyada naxaasta ah bay dhalaalinayaan jinka. Jinkii nabiyulaahi Sulaymaan habeen iyo maalin bay shaqeeyaan. Qur'aanka haddana marka wuxuu leeyahay min ashayaatiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik, man yaguusuuna lahu, shayaatiin waxaa ku jira iyaguna cawaamiin ah, waa divers, badday hoos u daadegayaan. wax alla wixii ku jira ee dahab iyo wax alla daaiman aan ula jeedaa, wax alla wixii jiwlis badda ku jiray soo saarayaan. Laakiin halkee loo adeegsanaya? dacwatullaahi jalla wacala. halkaa waxaad ka qaadaysaa qofka muuminka samaysankiisoo dhanba, fakarkiisu waa dacwo, tallaabtuu qaaday waa dacwo, shaqayntiisu waa khidmat hada diin. qof meel iska soo mutaxan oo soo taagan maaha. mar kale haddana aabbihii baa la nimacsiinaya, daawuud calayhi salaam. allah subxaanahu watacaala nabiyulaahi daawuud qur'aanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi wa aalannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, ilaahi subxaanahu watacaala birta ayuu u jilciyey. sida adiga dadka qaarkii markay wax qorayaan qoraalku u sahlan yahay, qof markuu hadlay hadalkaa u sahlan, qof waxaa u sahlan wuxuu doonay inuu burburin karo, sida cajiinka oo qofku isaga rafaaqi karo baa ilaahay birta uu ilaahay subxaanahu watacaala u fududeeyey. laakiin muxuu adeegsaday birtii ilaahay u fududeeyey? nabiyulaahi daawuud calayhi salaam maxaa la yidhi? an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, waxaa lagu samaynayaa cambuurbureedyo, waa dharka la gashto as a protection, qofku markuu dagaalka u gelayo si seefta aanay u karin, waddada ilaahay loo adeegsanaya. arag bimacnaa, halkaa waxaa naga soo baxay caqliyad ah, qof kasta ee muslim ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala intan u fuday, ilan in wax lagu fuday, waxaa muujinaya nin aanan shaqaysan maanta naguma jiro. nin walba professional buu wax ku yahay, mid baa dhakhtara, mid baa injineera, mid baa wuxuun qabta, qof aan wax baranin ma laha. meel walbaba waa dhuun laga soo geli karo oo diinka ilaahay looga khidmayn karo jalla wacalaa subxaana wa tacaala. walidaalika ambiyada markii ilaahay subxaana wa tacaala saa noogaga hadlay baa ibn rushd wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa taariikh cajaa'ibteeda leh, wuxuu leeyahay dagaal ba'an baa dhex maray salaxaddiin alayuubi iyo dadkii ay sahiyeen oo nasaarada ah. dagaalkaas wuxuu socday muddo aan la qiyaasi karin. dadkii muslimiinta ahaa ee dagaalka lagu hayay waa la go'doomiyey, waxaa la geliyey oo waxay gaareen heer raashin meelay u doontaana aanay lahayn, meelay madad iyo logistic uga yimaada aanay helin, aan heli karin. maxaa yeelay waxaa iyagoo dhan isku dulxoomay doomihii waaweynaa ee dagaalka meeshiimi, meel laga bilaabo ma laha. muslimiintu go'doon bay ku jiraan, marka hub aanan soo gaari karin, raashin logistic aanan soo gaari karin, maalmo ayay meesha go'doon ku yihiin. ibn rushd wuxuu leeyahay muslimiinta maalinkaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyey buu yidhi nin lagu magacaabo ciise alcawaam. ciise alcawaam waxaa loola jeedaa cawaam oo qofka isagu cooma ee dabaasha ee badda quusa ee hoos u daadega aad iyo aad maahirka uga ah markay gaarsiisan tahay swimminka, dabaashu aad iyo aad u yaqaan. ciise alcawaam hawshuu qaban jiray maxaa ahayd? hawshiisa waxaa ahayd wax alla waxay muslimiinta u baahan yihiin buu dhexda ku xirtaa dirhamka, danaaniirta, fariimaha uu dirayo salaxaddiin, dhambaalada uu dirayo, halka ay cadowga ka ilaalinayaan, siday u baraarugayaan dhexduu ku xirtaa. kadibna badduu quusaa, wuxuu hoos u dhex maaxaa, isaga dhex gooshaa doomaha waaweyn ee meesha yaal iyo aan wejeda maraakiibta weyn dagaalka ah, ayuu hoos intuu ka dhex baxo uu ka dhex duso, wuxuu u gudbaa qolihii muslimiinta daanta meesheeda shisho jooga, wuu ku salliimaa wax alla wixii raash lacag ay u baahnaayeen, wax alla wixii fariina la gaarsiin lahaa ay xukuumaddu gaarsiin lahayd, kadib wuu soo laabtaa. ninka hawshu wuxuu sidaa ku waday maalin maalmaha ka mida baa qadartii ilaahay ku timid.
طبعاً قليهاً دجال كأي وكل جراي ضد أدو في الجيجان وين لقيا وما أنت الله مر هداة دافتي مرسد حاد والله قبناية وحد عادين إليه سبحانه وتعالى وقدري منك إني دب أي كتمد والله شيء شيء مية وحاق النعيم مسلمين تمركا ما المدم بوحي وهي لنا ين إماشها عيسى العوام يقو بضة قر كذا سأطبا مدنا أنا راشين أيام كسرين وحفرين أنا أنا ومن يجي ضد المسلمين تكلا جاي أي بينين أي بضة وحي صوتفتي نينك عيسى العوام أها أميت أه ببضة صوتفتي لكن بضة صوتفتي أمرك كان نحن بارسين وهي أركان يضاء أي كحرنت هاي على وش يسدح لي ذا سدح كيس وذهب وكبوحه إيوه نبال الذي وصادري صلاح الدين الأيوب وصادري يفرينيه ذاتك مسلمين تأيوب بهنائيان إيكار تضع دقال كي يكون قلله إن إيدو كحرن يهبي هلان وحليا وحي هاي بوليا طبعاً كأوجود دنبال بير رجب سنة كا إمروش وحليا مركو تعليقين يا فالو كبحين وحليا وأنك كلية الله في التاريخ إسقاط نال إسقاط إنتين أمانة إلى هيسار أوجته نال المركي أي كجرتنا فريما سلا إته أوجد بني إسقاط ميتة أو إنتين أو حالات أكوسقنا فرين توسوجد بي هل كعلوم ده وحيله أفكار مركي نيديس إخلاص إيتها دعوة مركي إخلاص كاتها دين ك وخدمين تسي مركو إخلاص وكاية هذا إسكهر ده بعمل المالين وكلمة المالين ملكة تري فكر أتفجارك تري هندسة أدب أصابا لكتيبة إلهي بركانة معايا لكلمة دو إسكما سوقو إن كلمة دو حايد من القلب للقلب كلمة دو قلبي كسو قودو قدبا يحي هذا بانيك كان أرق عمل كسيد إلهي بركي إساقا أو ميت أه أو تنتي بي فرينتي لسو ديبي إي خدمة دي أوها لنا إنت أو سمينة بإلهي سبحانه وتعالى من المري هل كان حنوكي قادة لنا الخدمة للدين مركي دب إن جمع قطه إن إلهي سبحانه وتعالى وبركانه قرآن كمرك له هذا نوح الله وحل إن جيش شكي ذو القرنين ويسألونك عن ذو القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتينا من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربي فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمره يسرا آية لها صلى الله عليه وسلم نين لغو مقعاب ذو القرنين إن يجروه ذو القرنين ألكسندر كأي شيغان أي أفلانتا أي كدقان ماها نين كدوانوه ذو القرنين إلهي سبحانه وتعالى قرآن يقول إليها إنا مكنا له في الأرض وحن قعان تأقليني أود باحق له أو أسكري نماء أو ملتري أهان ولجيدة إمد يضا بقالاء إمد تكنيق با إلهي سبحانه وتعالى قعان تأقليني وما أنت ما يشهد كده إليه القبية الدولية أما سوبر باور نماء ما أنت دولة دابا حيثتا يضا حكس صوصر صلى الله عليه ذو القرنين وحو أها شخصية كلي the only character in the history موقضة وحو البابا أي دتكو أي كقدم بيان هذا إلهي سبحانه وتعالى ودي سوحو تلمامي إن أي قارسي سنتهي بري بقوح بإن أي قارسي سنتهي قرح كصباح قرح رعي انت أود حيسي أودي سي قارسي سنت رب العالمين مركب مركب كهر لي أود إلهي أمكاني وحل إليه إما أن تعذبهم وإما أن تتخذ فيهم حسنا ذو القرنين أود هذا وحي قارسي سنتهي ضدك كان أليه كويسي ما ضرن سادون تنين كي يلكت ما سادون تكالا دع ذو القرنين أرق مركا أود أن لسيه هذه نين مجرم الله سين لها وأن أرك الدنيا تاريخ لما كان من عيسان ملوكي إلي لها فجرني موسى مين لها ضدك دي قودة أيو بنيسان لها ضدك أيو أسودان وكي يلي لها لقب يابا إني غرور إي كبر إنتي قليسو ما شاء أتاقيها مال كسي سر ريسة إنو إسلطتك أيو بضنان لها لكن مركي ما شاء إلهي سبحانه وتعالى أود أوسي أو آذي حقا إيو المغرب ما يشي قرحة وكل عضو هذا انتو صد دولي هذه حقة قرحة وكسر بحضة لبضها من المركوصة إساقات حق وشي بقى إلهي سبحانه وتعالى قرآن كل عليه سؤس عذي بوحكي من قوما لا يكادون يفقهون قولا ضد آني إسهال هذا القرآن كريم ضد كوميونيكيشن مجرو اسكو القوى معه
ma dadka jayna degay ahaayeen ma dad kale ahaayeen interpretationsku meeshay doona hala aadeen anigu laakiinse meeshaan u socda meesha maa dad buu ku yimid way isaf garan waaye laakiin biqudrati alqaadir fariinta ay rabeen inay dulqarnayn u gudbiyaan ba waxay ahayd ina ya'juuja wa ma'juuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharajan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda ya'juuj iyo ma'juuj Gog and Magus waa dad corruption inay ardada ilaahay fasahadeen ma wax kale aanay u taagneyn niyo min makaa cusannaaha ma ku yeelnaa kharjan culimmadu waxay dhihiin luunga ma ku siinaa shilimaad ma ku daadinaa laakiin waxaan ka rabnaa dulqarnaynow innaga iyo qalyahan teedna dhexdhig sayna noo soo gaarin nakala dee yacnii aan isku soo dhowaani dulqarnayn qur-aanka iyada taariikh ba aan la milicsan meel kale aan la aadin buuxuu leeyahay faacinunii biquwa ajcal baynaka wa baynahu radma aatuunii zubar alxadiid xataa idaa saawa bayna asadafayni qaala anfuku xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qatara qur-aanka markii wuxuu muujinayaa wuxuu yidhi laba arrimood baa laga faa'iiday markiiba wuxuu yidhi idinku saddii baad iweydiisateen soo maa saddigu waa any partition wax kastae wax kala daboola lagu magacaabo hadda haddaan meeshaan warqad yar dhigto waa saddi haddaan wax dhigto waa saddi laakiin wuxuu yidhi saddi aniga uma socda eh radni baa idiin samaynaya qolya maanta waxaa jira bara'at alikhtiraac leh waxay leeyihiin waxa uu sameeyey dulqarnayn radmiga ah dib danba aayaddu gadaal bay ka sheegaysaayo birta balaastaraha ah iyo biro kala duwan iyo annuxaas almudaab iyo intoo dhan buu intuu isku dardarabo wuxuu sameeyey radni aan la dhex jibaaxi karin lagana dulboodi karin ilaa aakhiri ilaa yowm alqiyaama intaa buu sameeyey halkaa waxaanu ka qaadannaa kow qodob ah qofka muuminka shaqada markuu qabanayo shaqadu inay quality yeelato waa la qabtaa iska qaba inaanay ahayn islaamkaa loo khidmaya markaad maqashid ay kalaam maaha islaamkaa loo khidmaya waxaa la rabaa camalkan ugu quruxda badan ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaato axsanu camala haddaba dulqarnayn camalka uu qadimay iyo projectiga dadkan ay ka codsadeen waxay ahaayeen wuxuun innaga iyaga na kala teeda laakiin isaga wuxuu yidhi maya anugu intaa ku gaabsan maya radna zid calaa dalika haddaan camalkiisa arag wuxuu yidhi faacinuuni biquwatin jus power awood keliya idinkaga baahanay anigu uma baahna inaad shalan isiisaan arag qofka muuminka ah waxaa looga baahanya camalka khayriga markuu qabanayo inuus waxba ku weydiisan bidaliil wuxuu leeyahay ibn taymiya raxmat ullaahi calayh xataa qofka markaad hawl u qabatid ha dhihin ii ducee maxaa yeelay ducada lafsad ahaanteeda iyadaaba ah mukaafaa maxaa yeelay nebiga soo ma dhihin xadiidkii tirmidi qof markuu wanaag intuu idiin qabto haddaad weydaan waxaad qofka ugu abaalmaridaan waxaad ugu abaalmaridaan haddaad weydaan waxaad dhahdaan u duceeya soo maha walidaalika caaisha waxaa laga soo xigtay markii ay sadaqa ay dad u dirto sadaqada markay gaarto haddii dadku ay yidhaahdaan jazaakum allahu khayran ay soo duceeyaan ba waxay dhihi jirtay adigana ducada ku celi maxaa yeelay ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura haddaba halkaa wuxuu leeyahay faaciinuunii biquwa anugu awoodun baan idinkaga baahan wax kale uma baahno maxaa yeelay maxaa laga faa'iidayaa waxaa laga faa'iidayaa dadkan uu u yimidna wuu tababaray dhan buu tababaray hawsha inay qabsadaan buu baray say u qabsan lahaayeen buu baray friin uu ugu shaqeeyey in frii lagu shaqeeyey nabiyu llahi sallallahu calayhi wasallam qisadiisa haddana ku jirtay markii ay tiri waxbaan bixinayaa Balqiisa wuxuu yidhi markaasu wuxuu yidhi atumiduunani bimaal famaa aataanii allahu khayru mimaa aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun irjic ilayhim falanaatiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijanna minha adilla wahum saagiruun wuxuu yidhi hadaad aniga shilin isiinaysa shilin idinkagama baahan halkaa waxaad ka qaadanaysaa qodob ah khidmat hada diin marka loo khidmaynayo in amaba tiirka ugu quruxda badan inay khidmada isku taagtaa inuu noqdo masalat alikhlaas waxba aanan ka dambeyno waana hadalka hadda aanu ka faa'iidayno nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa layidhi almadiina almunawwara maka iyo madiina farqi baa u dhexeeya madiina waa halkii addowla alislaamiya ay dhidibada ku aasatay waa halkii khayrka islaamiga ah ee meel kasta gaaray uu ka soo baahay waa halkii nuurka islaamka sida saxda ugaga baxay maxaa yeelay fatradii maka la joogay waxaa lagu mashquulsanaa un keliya quluubtan waxaa ku jiray in laga soo saaro maxaa yeelay waxay dhahaan
التخلية قبل التحلية ماشي أنت ذن دقين كهرت حرارة أنت صلقو مشقوسة مركي ماشي اللي يمد النبي صلى الله عليه وسلم الله بعد مركي حفيز باي مركي دولة بعد سنتي وحال الربع كي مهندس كأه شقدي سال الله بهذي كي مترجم كأه شقدي سال الله بهذي كي عتق قروح سنة شقدي سال الله بهذي كي هندسها لها شقدي سال الله بهذي كي ميلتري يكوف عنا شقدي سال الله بهذي هنا وحي المركة أن تتوزع المهام النبي صلى الله عليه وسلم زيد والله الحديث زيد بن ثابت عريا زيد زيد وانين آدي أدود دقية وعيري نمان كان يهودة آنو ديل قرأنه معاملات كان نقرد حي لا آمنوا من مكرهم شرطوا دقية هقرتوا دقية كما بدبادة إيه وعاك أقبع هانا يبور لقدوا دقية صبر روايات كالي واحد لا ذا هاي يا زيد تعلم لي السريانية لقد السريانية دقية صبر لبض الروايات روايات نوح لا ذا مركو النبي قصيدة إغيري باشن إيطوان هبين بانك قصد توربي اللغات والنمب رواية ذكرة نوح إلا تضبي إيطوان مع الموت بان اللغات والنمب دوشك قصد قيبين ولي واللغة بأكملها لغة بأكملها لكن هل كي أسعط اللغات التن دينك إله اللي أخذ ميني أرى مع النبي صلى الله عليه وسلم سكرتير ونقانيا مترجم ونقانيا نمبا اللغة إيو وراقها كالصعبة نيمانك يهودا الا ان waxa meeshan waxa political dealings ba yimid xirira yimid oo kala duwan ba yimid nabiga markuu wuxuu rabaa waxa la damacsan yahay iyo waxa loo maleeyay shar ah ee heshiisadan uu saxiixayo maxaa ku qoran wala these items maxay inorto maxaa ku qoran ma iska saxiixay aan kaliya nabiga sallallahu alayhi wasallam da'iya oo zayd bin thabita arag fahmu nabiga sallallahu alayhi wasallam uu ku ogeyd maxay la rasuulka sallallahu alayhi wasallam fakarka isaga uma bandhigin abu bakr ولا عمر لما آدم نيم والله ما أبوك في عيني صم نيم والله ما أبوك في عيني وحال غيابة زيد حفظ جيسة يفهم ذيسة أن لغويسك لنين ديارسن إنه ينو أقادير أديك أنا هوش كوجو أقاي وحي كم تهاي وحي أبها موجين يقف كإسلام كونه وخد منك ولذلك وحي لي النبي صلى الله عليه وسلم مركي أدين أي جارتنا غير بلال هو أندى صوتا إسقى وعبد دار أذن كوجو أقاي مركي أي جارتي geesinnima iyo raganimo markay gaartay saacad adaan kugu ogaahay gaarkahay inaad noqotid oo ciidanka aad wardeysay adaan kugu ogaahay tayib zayd madama nin qaraa tahay hadana luqawi a tahay waxyiga qoraalkiisa adaan kugu ogaahay hadaba nabiga sallallahu alayhi wasallam arag waxaa la adeegsanay every unit every element a community ku jiraay sida uu yahay adeegsanay salaatu rabbi wa salaamu alayhi hasan bin thabit yakab wa afhayna wa spokesman ناطقو رسمي ودولة الرعسن وضد أفهيانا هو شيء بيجودنا يعني ما حيله بوس الله قط على جلوه مركا لو بعهين ولا لكوا عليه حتى غزوة أحد in spite of هزيمة المسلمين تكوتي مركا إنا من العسان لكن واحد إتها دي مركا نقول الله بنا النبي صلى الله عليه وسلم هب كأعيدا كأهب رنتي واحد أهاي وأهب بيكمل معانا أصيل ربي أمي المرة ما حيله هندسيه ولي من سلمان ولي يا رسول الله kowaran ciidanka hadii meesha la dajiyo u laha markuu laha hebel oo adaan kugu ogaahay buurta dhakawdeeda meesha ugu sareysana dadka la istaagtay markuu rasuulka sallallahu alayhi wasallam la yaa khalid ama uu laha ma aragtay khalid yana dhihine uu laha ulaha leey bacda saxaaba uu laha xagga yana laga soo gali markuu laha markuu bandiirada dad gaar ah u dhiibay nabiga sallallahu alayhi wasallam nin walba wuxuu ogaa halka uu ku beegan yahay meesha aan lagaga iman karin taa marka iyadana darsi qurux badan weeyo oo runtii inoo muujinaya maxaan islaamka u qaban karnaa waliyalika in yar marka aan milicsanno hatta dadba waxa laga yaabaa in ay ku fiicayeen interpersonal skills qofba wuxuu leeyahay jaadibiye wuxuu leeyahay charisma sida dadka wax looga dhaadhici u leeyahay qofba waxa laga yaabaa hadii la yiraahdo maanta kelmad sheeg aanan sheegin laakiin dadkan markuu dhex galo برنامج كورب ودحمرين كرا قبة أكتف أهدت كمسكح لك قبصن كرا إلهي سبحانه وتعالى هب كاسو نبي صلى الله عليه وسلم مركب الدنجرة وطن وكذا كتموسع من عمير وحير أديك جاي هرمر حقا المدينة المنورة بأدي الديار سن كوميونيتي جوا وضع الديار سن أعيد أنا كار سن يبون نبي صلى الله عليه وسلم تجي لول ديار سن أمرك تجي أدي الله سو مرحبا يسين طاوح موجين إسا خدمة هذا الدين من كلا أن ملعسنا مرك ضبة quraanka inoo kaga waramay ilaahay awood u sii awoodu samal kale ila aadeen fir'aawn isaga sheegay alaysa limulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tumsiru am ana khayru min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin falaw ulqi alayhi aswaratun min dhahab
أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعه إنهم كانوا قوما فاسقين آيالها سبحانه موجنيا إن فرعون وحك استقفك بني آدم كأوبه إن الله سبحانه وتعالى أسي لكن ملكك إلهي سيمحو بالله وحب الله مركب إنه يراد أنا رب أنا ربكم الأعلى محب الله ضدك حوله هذا يديك هذا أنتو كل شقيسته حوله هذا أنا أوقاته وحبا أنا أقولك إن بأهرامات كان بير مرس كمان تدك بوقشات وتكام بوديسي وحلا بوديسي ضد ديك هذا لا بوديسي ضد حوله هذا لا بوديسي ضد مسكح هذا لا بوديسي نكروا الله بحر قرآن كنفس الشيء هذا أنا قارون أوليري إلهي سبحانه وتعالى وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي القوة فرياش حتى وحيبها أنت أنت صرق وقوح وقوى وين إلا كان سيء ولا هنقضان هذا ما يلكلك لبح وحولي هاي وحن رنبا إنما أتيت على علم عندي أقوان تيدان كلا إمت مسكح تيدان كلا إمت ما أنكيغان وحن رنبا كم علي مرقيغان كم علي أنا لا إمت هذا الله سبحانه وتعالى يقول لي ورقفك مؤمنك مركي إلهي سبحانه وتعالى ومكانيو أما قفك أدونك إلهي وحال ربضه إلهي والذي سبحانه وتعالى إن هذا كان في عناصه وحريق أود إلهي أكسيه فكرك إلهي أكسيه هذه الدين لدقالم أقلا أما ما الخلدان مركي أدوه ذلك إلهي سبحانه وتعالى هو قبصانية نبي له موسى عليه السلام محلو عن أنت محلو عن أنت ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعتي وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعتي على الذي من عدوه فواكزه موسى نبي موسى فير بوحو لقسيه نمبو فير إلهي سبحانه وتعالى مركة قرآن كحوله فقضى عليه كدم على لسانه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين نبي موسى أرنك واتي لقود عليه لي أودن إلى النبي أود بروحك بنا فيسيكلي أود بروحك بنا أودن مرقها إن مصلس كان إلهي ويسي إنه أدرك إنه قف كفيره أو كو كجسي ولا شو قبصه هدي أودا فيسيكل كا ولا شو قبصانه تنسك هذا إنتلكتول إلهي سبحانه وتعالى كوي دينه كلمة دن أن ما أنت ننسوه وذي وحنا ألقى الله قدر كان صوت صعبة والله الحمد لبا two decades more laba cidii baa ino dhamaada Yurub in ka badan ba 30 sano ku sii socona mar dhaw waxaan ku dhownahay dadkii kale ee walaalaheen ahaa ee Pakistan tan nagu soo horeeyay tiradooda waan dhaafnay hadda marka Norway laga hadlayo meelaha kale iska bada maxay la tadafuq haayil ayaa jira oo muslimiinta Soomaalida si gaar ah u imanaya jiilkan hadda joogay ee jiilkii markii ugu horeeyay soo saandhigay farqi baa u dhaxeeyay maxay la jiilkii dad waaweyn bay ku yimaadeen nina markii meel la tago loo turjumayo magaciisa aan qori karin ujeedadoona ay ahayd ilmaha la soo firxo la soo baxso laakiin kuwa u wadba ilaahay subhanahu wa ta'ala maashu ku arzuqay da'yartan maanta muutamarka imaalaha khayraad ka shaqeynad arkaysan waa kuwa meelahan ku dhashay qarkood waxa la dhalay markii muutamaradkan la amaamuday baa la dhashay dadkii iskuulaha la aaday wala soo dhameeyay college baa la aaday wala soo dhameeyay jaamacada la bilaabay shaqooyin waaweyn baa la galay waxa la gaaray heer dadka wadanka jooga la tartami karo haday luqadii ay loo dhashay ahaan lahayd yadi wax barashay wax aad iyo aad u qurux badan lagu farxay way aan dhiri gelinay laakiin farta halka iga taagan baa waxay tahay waxa nagu soo badanay al-inbihar bil hadara al-gharbiyya qofka inuu iska dhaadiciyo mar hadiiba uu bartay western civilization waxa ay tahay intaasoo ay ka dhigantahay inuu diinka ilaahay kula dagaalamo sadarted meeshi aanu filaynay da'yarti shalay aanu jaamacadaha u dirsanay in wax ay noo soo baranay engineering iyo medicine iyo waxay noqotaba ay ugu khidmayn doonaan islaamka waxayba noqotaba ki magaciisa maxamed iyo cali axmed u aha inuu islaamka uu kula dagaalamo walidalika maanta waxaad ogaan kartaa da'yarta facebookooda marka dib ugu laabatay da'yarta linkiyada ay ku jiraan marka dib ugu laabatay waxa ugu badan ee laga hadlaa waa atheism ilaah ma jiro in maanta dan qofka falsafadi two cars buu soo qaatay two cars not more than that kama badna labada cars wuxuu adeegsanay inuu ilaahay jiritaankiisa kula dagaalamo waxaad arkaysaa qaar u sameysay in xijaab marka laga hadlayo ay radiyaan su'aal big question mark baa waxa la saaraya waa aan u tukanaya qaar baa waxay noo soo aqriyaan fakar ba fakarka uu ka liito oo islaamka laga dagaalamo meesha imanaya war shalay
إلهي سبحانه وتعالى سو كوما مكنين سو كوما برين لقدن لقدن سو كا ما دو كوغو اه مركا ان دينك إلهي او خدميسد وي انجينير با لغا سو ديغي دينك إلهي او خدمي وي داتادن كمبيوتر كان لغو سو بري دينك إلهي او خدمي وي لكن دينك إلهي اناد كو نقوتيد حبد الله سو غامي او ددك كولا دغالانتي هدي النبي إلهي موسى لغو قبسد فيرو توري هدي فرعون الى يوم الدين لا لعنضيو هدي قارون إله فخسفنا به بدار الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون هدي إله إليه أقول ربك أقانت كوه به إنه أود إليه إنه كاحي به إلهي سبحانه وتعالى شلوا إنه وحبا إنا نهين مرنا لم يكن شيء مذكورا بينه التقنيك وحبا ما إنا نهين مرنا والي نسود داد إيوه إلهي سبحانه وتعالى مرحلة بينا قارسية مرنا ما كان إنه شقيا لنا قارسية مروا مرحلة بيتا أنت الله ما أنت إسوك دوي مركا معلوماتك باكت كاد ولا تشهد هذا الله ما أنت كوي السر جامع دانا تكسب بعده والإسلام كأو خدمة إسلام كليتا كون قن قف بدي هذا يو إن الدهديد واي وحنا يودعين سؤال ودوي دين كرتا لكن واحد خطر إن at black pages of the Islamic history واحد إدهان أورينتاليسيا هل ماشى أنت أموقتة أنت إتهما أنت أموقتة تاريخ لأن كو قرآن كلي إن أمضى أن مركا لقد عدى ما أنت رينا تكون مشقوشيت محاي سحابين سحابين فير إسولاد دعين محاي نبي محمد صلى الله عليه وسلم خلت كان أوقلي محاي أرن كان أيد بعضي محاي فلسفة دين فلسفة دين وجود وانتهي محاي جبر قروح جدا للي هلا قريه what's the deal إن ما أنت I grow a beard and إن قرب أن لد يسو what's the deal إن هوشة ما أنت أن أي نقطة you revolve around these issues ما أنت أنا كبحين وحي كم أنت حيا بخل دموي محاي يا ورمسك حدا ما أنت إلهي وكجلي وحال يري إن تنصر الله ينصركم إلهي يوجر جار لي ولذلك وحن دبدم بأبرار رجيم لها دائر ترون أنتي إن رنجي كوان توبان فكر كارن خلدان ولذلك وحن شك كجرين نمبر كإيفيزم كصومالدو والله الحمد حتى ملهان جرين أنت نودن كجوجن فرق لنا ثلاثة بضن هذا النجوه الرئيس يدو أتكنه يسمشي عقرب كا كنت كنه أميت كلا زيدية أميت هنا هذا النجوه الرئيس حتى وهو غريب نواهي مذهب كان كدوان شافعي انا ارينا غريب نواهي لكن ما انت وحي مرسا وقتي مسلمات وحل قومك عبد الله ثوابت او دودو اني كتاغني او عيد كهاد كرتا اني جيرين مسلمات وحا ولا جيدا الى جيرتان كيسا رسوليه النبي محمد صلوات ربي وسلم عليه انه نبي صحابه اني هند عدول اه او مسائيش ما انت شيخ ونغا هليا مسائيش مسلم كا ان ما انت فرقه نجلنا oo dib loogu laabta Abu Bakar who is he and dib ugu laabana Umar ii cida u aha ama dib aan ugu laabana Nabiga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aan dhahan intaan khald buu gal intaan khal intaan uu ku saxsana ama quraanka aan tashkiik aan gelino ilaahay ma wuxuu luqadda ino baray inaan diinka ilaahay ku soo kala fireen ilaahay ma wuxuu naga dhigay engineer iyo allahumma sa'an dad atibaa iyo dhaqaatiir ma wuxuu naga dhigay diinka ilaahay kula dagaalan taa weeytan aan ka hadlay mowduucan tilmaamayo walidalika استغلال الطاقات مركة إتاجنتها الله سبحانه وتعالى معناها شو مركة المام الضبا يدو إلهي أم كجبقين أيوة حلو بها قفك مو منك إنه مرض أجر وصناد معناها إلهي جل وعلا وإلهي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وعليه بعض المفسرين هل قفك أجلي في الحياة فإذا هو الإمام لنهدينهم سبلنا وعكوت المام يا غير واحد من المفسرين عليه لنهدينهم سبلنا وح كجرة أرادي سائلهاي تسديدين يا صغير، فلكي سائلهاي مصوبا كنديجيا، أولاد إلهي سبحانه وتعالى أو إلى لنيه، مستقبل كيس آياتين كيس دنبال لها جنية، هذا ولا نهدينا مصوب له معنى هذا، ولذلك باكت كاد حمبار سنتها، إيكواليفيكيشن كاد حمبار سنتها، وحو نور يا لانكارا مركز أولاد تاجن تدين كإلى الكود فعدوه، وعوشة جاي شيء حلو ماذا كم إذا، أروحين وحنا الله كل ما بيرنين محبوسها. من آدي أدو حوك بضان أو أنت إله يقف بن آدم حوك ويا لي حبسي بو قلبي لكن وحوها من آدي أدو إله لقضها وغفري أنت روري طمن لقضها بكوها اللي بلي عيري شيخي بوها الله يقول يا شيخ ما أكتها بولي أنت الحبسي كجري وحك لي أن قبان كرئينا يا هاي الله بس شيء بس الله بس شيء محاها عيري dowr iyo toban ka luqadood aan aqaan wixii meesha igu xirnaa saliska dhan waan ku islaamiyay biin waan la hadlaa waan fahamsiyaa wa islaama shahaadeen kaan u qabtaa isagana waan in aan isagoo tukan buu galay muqaddaraadka drug dealer ah oo gangs ka waweyn oo la yaqaan
dadkii inuu garacamo inay shaqo kale ma lahayn, laakiin markuu meesha galay baa waxaan dareemay buu yidhi dadkan tirada badan ee saliska ku jira inuu xilli ka saaran yahay. Qaala tacaala waan u qabtay buu yidhi, intaan garan karo qaala tacaala waan u qabtay buu yidhi, waan islaamiye buu yidhi. Wuxuu yidhi laakiin kii iga diida buu yidhi xooggaygaan isticmaalaya gawdan ka surayay buu yidhi, saa u garaacay buu dad badan baa soo islaamay buu yidhi. Marka waxaan filayaa buu yidhi, aan rajaynayaa dad badan oo shahaadateynka u qabtay in out of fear baqdiin aniga iga baqeen inaanan u islaamin, laakiin ay ka ahayd daacad buu leeyahy. Calaqal arag ninka kan anugu ma lihi dadka gawdaha laga suray ma lihi oo yaan la garaacin, laakiin waxaan leeyahay bottom line-ka wuxuu yahay luqaduu yiqiin kala duwan, xabsina uu ku jiray. Maxaa qofka muuminka ah iimaan baa halkaa u fadhiya, iimaanka waa la qasaa. Marka iimaanka wuxuu u baahan yahay sida sonkorta shaah hoos u fadhida weysay dhihi jira walaaluhu oo saa loogu rogo iimaankii soo duxaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Tan waxay ka mid tahay khidmada aanu tilmaamayno. Nabiyu ilaahi Muuse calayhi salaam waxay dhahaan culimmada raqma sucuuba fi lkalaam, isagoo aan articulate ahayn hadalka caddayn karin, isagoo markuu hadlayo hadalkiisu hadal fasiixa ma ahayn. Waatanu ilayhi akhii haaruun huwa wa akhii haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu macya rid an yusadiqunii, isagoo articulate aanan ahayn hadalka aanan caddayn karin buu diinkii ilaahay wax u qabtay oo risaala oo wuxuu qaabilay akbar ninka ugu jabbaarsan oo ugu jabaruusa ugu kibirka badan fi lcaalam ayuu hor istaagay isagoo aanan hadli karin. Maxaa risaalada dacwada maxay u baahan tahay? Hadal bay u baahan tahay, caddayn bay u baahan tahay, bayaan bay u baahan tahay. Taana waxay daliil kale u tahay qofka isaga oo aanan haynin aqoomaha kala duwan hadda aanu ka hadlaynay different disciplines-ka dadka loo baahan yahay inaad wax gaarsiin kartid wey. Diinku mas-uuliyaddiisu ma saarna ninka gardaystay iyo wadaadka la yidhi muxaadara jeedi, diinku mas-uuliyaddiisa ma saarsana wadaad qamiis gaabsaday un keliya, diinku mas-uuliyaddiisu ma saarna dad la leeyahay hay-ad kibaar culamaa idinkaa ah ama leeyahay annukhba ama lajna daa'im idinkaa, diinku mas-uuliyaddaada iyo mas-uuliyaddeeda qofkasay saaranta. Laakiin qof walbaba tallaab waxaa jirta isaga noocna awooddiisa gaarsiisan uu qaadi karo. Hawshan maaha hawl la leeyahay diinka in dadka loo sheegaayo qoladaaba u qaabilsan maaha, yaa ku yidhi qoladaaba u qaabilsan waa aniga adiga mas-uuliyaddeenna wey, waana masaa'isha ay walaaluhu marabba nagu baraarujiyaan. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri baa wuxuu arkay dad meel fadhiyo maantana fadhi ku dir wax u dhigma ku hadlay, fadhi ku dirka waxaa lala jeedaa waagood fadhi ku dir ma jirin laakiin iska hadlay sideenoo kale wey. Markaas wuxuu yidhi haa'ulaa'i mallu lcibaada wajadu lkalaama ashala tariiqin calayhim faqalla waracuhum. Walihaad arkaysaa muxuu yidhi cibaadada intay ka daaleen baa waxaa u muuqatay inay hadlaan un keliyato rog hadal in la hadlo inay waddada ugu sahlan wax lagu gaari karo ay tahay. Taana waxaa ka ratimay buu leeyahay in xalaalad miiradnimadooda iyo diin jecaylkooda meesha uu ka baxo. Bimacnaa haddaad aragtay qof iska fadhiya oo waxba aanan qabanayn oo inta uu hadlaya ay ka badan tahay inta uu yacni ay ka badan tahay intuu wax qabanayo qofka isaga qof faa'iida leh markaa maaha. Waa tan uu lahaa Al-Awzaaci, Al-Imaam Al-Awzaaci: Al-mu'minu yaquulu qaliilan wa yacmalu kathiira wal-munaafiqu yaquulu kathiiran wa yacmalu qaliilan. Qofka mu'minka hadalkiisu yar yahay laakiin shaqadiisaa badan, hadal yar iyo howl badan, halka ka munaafiqa ah intuu hadla ay badan tahay intuu waxqabtana ay yartahay. Idan bimacnaa waxaa loo baahan yahay asbiis sida shinnida maantana ay u guuxayso oo shaqo ugu jirto in la arko mid yacni bimacnaa anugu ma lihi dadka dhan intay makarofan la qaateen alxamdulilahi yiraahdeen, bimacnaa adugu ficilkaaga iyo dadla dhaqankaaga dacwo ah wa haddii ficilkaagu uu ka tarjumi kara islaamka. Maxaa yeelay kelmadda aanan ka daalin waxay ahayd uu lahaa ninkii axad almufakiriin wuxuu yidhi maqaamu rajulin maqaamu waaxidin fi alf khayrun min maqaali alfin fi waaxid, hal nin hadalkiisa ayaa waxay saameyn ku yeelan kartaa kun qofood halka kun muxaadaro meeshan ka baxay iyo muxaadaraad iyo nadawaad wadaadood ay hadhadleen aanay hal qof bedeli karin. Laga yaaba wax alla wixii maalmahan aan wadnay ama 14 sano mu'tamarka soo socda hal qof inaynan bedelin, laakiin hal nin oo innaga naga midi inta la dulmiyey sabray, inta wax loo geystay cafis muujiyey, inta dad wax ka lumeen u keenay ammaano, ayaa qof waxay ku yeelan kartaa a very profound impact, yacni saameyn aad iyo aad u xeel dheer qofka qalbigiisa hanan karta. Idan falku waa halkay dhihi jirin actions sound louder than the words, actionka qofka uu qabanayo ayaa mar walbaba ka qaylo dheer
kelmadda uu leeyahay waxaa laga yaabaa maanta hadaan si kasta hadalka ugu qurxiyo daliil xagga ka keen xagga ka keen laakiin markaan meesha ka baxo ninkii ugu horreeya salaadda ka tegayay aan noqdo ninkii ugu horreeya dadka caynaya aan noqdo hadalku wax ma qabto laakiin waxaa ku saamayn kara ficilka qofka ku saamayn kara wey idan halkaan u baahannahay haddaba da'yarta waxaan u soo jeedin lahaa kelimaddii ay tiri Safiya binti Siriin kelimaddeeda waxay ahayd yaa macshara shabaab bay tiri da'yare khuduu min anfusikum ma antum shabaab naf walba ilaahay abuuro xuquuq baa saarane xuquuqda hadda ha laga soo dhiciyo nafsada iyadaa intaa da'yartihiin hadda kaga soo tuura waxaad u baahan tahay hadda oo nafsadaadu ay runtii mas-uuliyaadka hadda saaran hadda guta markaasi waxay leedahay fainnii maa ra'aytu alcamala ilaa fi shabaab haddaad aniga i weydiisaan soomaha shaqan qabanaya markay tahay qofku markuu da'yar yahay ha isdihin markaad jaamacadda dhammaysid unba hawshaad gudan kartaa i marka owlaadda kuu koraan baad hawshan gudan kartaa i markaad waddankan aad ka raratid baa hawsha gudan kartaa maya maanta da'dan aad jirtaan as a teenage da'dan da'yartu ay jiraan oo labaatameeyaha iyo inta u dhaxaysa da'da oo qofku rubaas yahay awooddiisu shaqaynayso hadda hadduusan islaamka wax u qaban I don't think inuu qaban kara markuu 60s gaaro ama da'diisu ay weynaato waana macnaha aan runtii tilmaamayo wuxuu leeyahay ibnul qayyim raxmatullaahi calayhi ilaahay qowluhu jalla wacala isoo reflection ku sameynay hadalkan alimaamu shaaficiin waa laga soo xigtaa wuxuu leeyahay bima qadama waakhar markuu fasiriy wuxuu leeyahay aayadda waxaanu ka qaadanaynaa darsi ah inuusan jirin qof iska taagan hadda waxaa laga yaabaa inaad adiga aaminsan tahay mar haddaadan dacwo aadan sheegayn khayr aadan qabanayn ummadda qaala tacaala aadan lahayn dadka inaad i taagan tahay yacni inaad tahay waxaa laga yaaba inuu dacwo hadda dema laakiin dadka ma dhibo macnaheeda maaha wuxuu leeyahay qof iska taagan ma laha bimaa qadam ama khayr wey oo akhar waa shar yacni bimacnaa haddaadan if you are not involved khayrka haddaadan ku jirin sharti baad ku jirtaa wey bimacnaa waa maxay gaabintaada ka gaabinta khayrka iyo commitmentiga diintu kaaga baahnay haddaad sida ay tahay aadan ol iman halka sharta ayaad u xaglisa wey oo macnaha marka la tilmaamay warqaddii runtii way soo dhacday haddaba gabagabadii hadalka aan ku soo gabagabaynayo wuxuu yahay dadku isku fiil maaha waa halkii ninkii cabdalla alqamari baa warqad wuxuu u qoray alimaam maalik alimaam maalik buu wuxuu ka yaabay inuu xaramka madiina un iska fadhiyo xadiif un daldalay aqrinayo ninkan cabdalla alqamari waa nin aad aad u cibaado badan oo aan sujuud iyo soon iyo hawl kale ma qabto kadib waxaa la qunaatay hawsha isagu uu qabto oo ah maantana in la tukado la soomo la wardiyo qur-aan la aqriyo ayuu wuxuu yidhi alle le tan baa ka fadli badan hawshan imaam maalik uu u jilib xiranyaha ah in xadiidi un la aqriyo kadib warqad buu u qoray wuxuu yihi imaam maalik hawshan baan kugu yeereeyaa alimaam maalik buu soo jawaabay wuxuu yidhi ya hada in allaha qasama alacmaala kama qasama alarzaaq ilaahay baa camalada qaybiyey sida risqiga loo qaybiyey risqiganina ilaahay wuxuu ka dhigay mid hadman oo ilaahay gacantiisa waxbuu soo geliyey mid cayr ah waxba aanan haysan mid noloshiisu ay tahay ha waha oo ay tahay dhexdhexaad ay tahay dadku isku mid maaha sidaasoo kale dadkuna camalka marka loo baxo dadku way kala duwan nin baa soon ilaahay u furay soonku wuu soomiya laakiin haddii la salatulay way ku adagtay mid baa leyl u soo taagan laakiin hala sooma haddii leh way ku adagtay mid baa dacwada iyo khayr sheegitaanka u sahlan tahay laakiin haddii leh waxa la bixiyo way ku adagtay ha wadaadad oo kale inaan maanta dhan wax sheegno noo sahlan tahay laakiin jeebka hoos haloo daadijiyo marka la xoogaa waa iskuu sayna sooma noocan ma tayib mid baa waxay u sahlan tahay maasha allah inuu noocan ma dadku wax baro laakiin way ku adag tahay afar qofood kalaas wuxuu ugu sheegi karaa laakiin haddii dad soo hor istaag xogoog nin walba ilaahay meel buu u fudeeyey markaasuu wuxuu yidhi yaa haadaa buu yidhi camalka adigu aad qabatid ma aaminsani in kanaan anigu qabanayo uu ka fadli badanay keygana kama fadli mada kaada nin walbaba ilaahay meel buu u fudeeye icmaluu fa kullun muyassaru limaa khuliqa lah camal fale qof walba ilaahay subxana waxbuu u fudeeyey haddaba haddii halgankaagu uu noqon kara qalinka qalinka ku shaqee halgankaagu hadduu carabka noqon kara carab ku shaqee fikr hadduu intellectual aad u shaqayn karta ku shaqee hadduu yahay halgankaagu hadduu noqon karo wallaahi alxamd in calaqal markii wax lagaa waayo ummadda uun arag carabkaaga iyo adinkaaga afkaaga haddii laga badbaado wa hada aqalu liimaani wa ilaa huna wabilahi towfiq.